قال شو هي معركتين. هلا هلا وكواسا تلقي قال شو هي وكان قال يحبي قال يعب هي واكرا اله وبركه اله وبركه قال يجي يعب هي واكنا وبحضه وبحضه وعيلكي بحضه. هلا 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 انا ما بهستان هلا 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 وريا والله واقنا وريا واكنا قالي قالي واكنا الله شبيه قالي الله شبيه واكنا الحمد لله بحضه واتنا بحضه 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 واتنا بحضه بحضه واكنا بحضه واتنا بحضه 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 وحاسو عيلك هي هدا وكاسا ويلي قده والله بالله لا ويلي شيطان نقا قاضي ما يشو ويلي شال لغو فرح لا ناول باي ويل دو دلا ويلي شو محاي كقبان كران فهدي محاي ناي كقبطة أفكي ساوي تاكتا بحضة وبرواقو ويلي شا ساقيا لشوية هلا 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 ما كان أوركي يدبرن يا وكارله ولي وكار هدو دم وكاسا سقو كارله يا وكان اسوق كورلي في لا دير وكان اسوق كورلي فور اقصد غيره بو صوتو رجاله غيره وهذا يا ديلي وكان ريركو اما وحانو نريغا اورتي وحا جهله هدي وكو هلكا فديا وكو اسا غيلي هلكا دوبن واتنا حليهي هو حعبت ده وريا بحضه وعمل راحة وقيد بدن وقبو بدن قيل يودن واكنا هالكافة دي ورما شاء الله عدها بحضه دور كيوران بحضه مري قلبان مري واكنا قيل يودن واكنا هالكافة دي الحمد لله رب العالمين دلكا وقروح بدنا وربحضه قروح يدي بالبرواقة دي بالقيل تشوق دي ربنا ما شاء الله إن بدت ورنا وما شاء الله هدها بحضو كاس الله أكبر وماشي تحيس اللو يما ودسك الله كينا بحضو قبدان وقبر كسوتشيت العب وقبر كسوتشيت دلكان وقبر ولات عيدان و ام ام اس وكوينتي رير بعديهن دلكو دي بي جوقته دل ما جيرتين ان جوقه ادول بال دغن لكن كواسا جيدو سنك اسكو هيان واكن جيلي الحمد لله ربي وحا سو جيل اه يا وحا سو عيل اه يا وحا سو نمعه يا اورتيو كورله يا برواقده تاله هلكاس الهي ميل لو سوغ سو ماها الا اصحابي محاد ابال درنتي محان ميل ادين برا محان ميل ادين برا جيدهان انت جريدو لاغتahay وربر جيدكان سدو وبخاي نمعدي صبح وحبان ادين بخ اداهي نمعديس جيت كان هلكانو كبحا جيت كان سلكيس واكن هلكاسو كبحا هلكانو مرا هلكاسو افكا دغا افكو هلكا دغا هلكا افكو مركو دغاي هلكا مركو افكا دغاي بو هدانا كرو بخا كر لامها سو دلي اركاسو عادي افكو هلكا دغاي هدانا ساسو لامها اركو والانتي كسو بخداي جيت كاس لانتاس كسو بخداي سلكا وين له way soo socotay way soo socotay halkaan ay afka dhulka dhigato halkaan markay ceelka geedka kuma taalo dhulka just geed laanti baa dhulka halkaan timid halkaan ay qotorsatay korbay u kacdo kornokay u kacday bay hadana geedkii cirka si aado mar dhaba halkii laama dhalisayo baalka bixinaysa booga raaxada ya bar anigoo fuulay bar aan fuulay isaga Ramfula isuga mart dalanka dhulka jooga durwayo qado hadal qadi weydo dashada u dhiibo
dalanka dhulka jooga isxariifiya dalanka dhulka jooga dhurwaayo qaado haddaad qaadi weydo dhashaada u dhiibo kuwiin ama soo geedihii baxda fuushan kuwiin amamas oo geedihii baxda fuushan soo kaxeeya caruurta waddanka keena idinkoo la socda dhaqan celis intaad tidhaahdaan ha ku soo xaraynina meel iyagoo kulul meelahan barwaaqada keena ilmaha wareejiya ilmaha dalxiis meelahan u keena geela ha arkeen xoolaha ha arkeen baadiyaha ha arkeen nimcadeenna iyo geedaheenna iyo barwaaqadeenna ha arkeen kulaylkeenna ha arkeen barkadaha ha barteen geedaha dhan baa sida u baxa geedkaana waa kii oo kale geedkaana waa geedkii oo kale ma aragtaan halkaasuu ka soo baxay halkaa markuu ka soo baxay salka ah salkiisi waa kanaa geeskan waa salka ayarkaa dhulka yaalla laantaan waa soo baxday halkaanay dhulka dhigatay halkaanay dhulka dhigatay waa socotay haddana kor bay u socotay halkaasay haddana ka miro bixisoo geed kale ka noqoto ma ka hesheen haamo haddaad maqashaan iyo awrka waxa lagu raro jiqdaandaya geedaha halkaas yaalla iyo nimcada halkaas taalla fiiriyo waxaa halkaas geed jiqa yaalla waa baxdo meeshaani waa baxdo halkaana waa dhaankii dhaan ma taqaanaan waagii hore haamaal hadda haamo iyo caagadaba way isugu jiraan waa dhaankii awrka waa kana kabad kabad baa la dhahaa geedan kabad geedkanna waxaa la dhahaa abjad midna abjad baa la dhahaa midna kabad baa la dhahaa waa dhaqanka waxaa idin baraya inaa ilmihiinu bartaan kan kabad baa la dhahaa waa calalo la sameeyey kanna abjad baa la dhahaa awrkaa laga xijiyaa tanaa marka hore awrka la saaraa oo jilicsan kan kalena kanaa la saaraa markaasaa haamaha korka laga saaraa si aan haamaha waxba u gaarinin ceelashii waa kuwaana waddanku waa raaxo weeye raaxo ceelasha baxdo waa kuwaan si casriyay u samaysan yihiin alxamdulillah waa kanaa ceelasha baxdo saanay u samaysan yihiin saanay u samaysan yihiin ceelasha baxdo ceelasha baxdo saanay u samaysan yihiin ceelkiba kaasaa barkadaasuu leeyahay waa qaan meelahan biyaha ka soo gala mayaa ma ogi saan waaye waa baxdo waa ka nooc duwan tahay galaadi jiqdaasay ku jirtaa ma fahmaysaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxaa idin barayo waa dalkeennii halkaan hadda waa laba dhaan dhaanna waa kanaa alaabtiisii dhaanna waa kaasaa alaabtiisii labadii dhaanba waa kaasaa marka waxaas haddaan anigu idiin soo duubin see u heli lahaydeen barwaaqadaas baxdo ma maqasheen baxdo waaba anoo yar odhocile la i keena waagaas aan leeyahay inkastan iska daayay inaan dhaho waa laykufsado oon ka soo caafimaaday waagaan dhahayo waa laykufsado anoo ciyaala baan dhaan soo raaca halkaan xooluhu ka cabeeno baxdo la i keena adeer bixis ma leedahay ceelal iyaduna haa baxdiyo bixis ma aqaan mid lahayde mid baa anoo dhocile waa la i keena marka waan salaamayaa asxaabay geedaha quruxda badan xaraca quruxda maasha allah baa baxda ku yaalla magaaladiina halkaasay ku taalla halkaana waa ceelashii geelaa nooga caba barwaaqadaasaan ku jirnaa unukaa iska leh waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.